जब मैं अंदर जाता हूँ कौन और कोई भी आदमी रास्ते में बगल सोच कर नहीं والعيال مو العيال جنرال محمد ابراهيم اللي يغلق الصوت جنرال سعيد محمد سعيد موغن مدنى عثمان عاطو مدنى جي بيل سون دايركتور اوف لو كوبا ريتشنس warwaalis weydiinaya ma dadka soomaaliyeed ma aqoon baa u dhiman mise waa dad aan adduunka ku dhaqmi jirin miyaan wax la dhoofiya kalluun dibad loo dhigaa baddayda dabaalan baddayda dheer miyaan dhagax iyo biyaha buuraha wada dheemantaa dhexdooda macdani ku jirin batroor iyo gaas la dhuro ayaa dhidibka u mudo dhaqaalaha caawiye miyaan qoran ugu dhinnayn miyaydnaan dhaansan awr korkayga ku dheeli tiran wan dhabar weyn iyo sangiyo miyaan darib laysla dhicin miyaan dhayl iyo karuur waraasi loo aad la dhamin dhitada burcad laga samayn miyaydnaan weli dhadhamin waxaan malab soo bandhigay naaco aan wax loo dhigoo la dhaafsada dunidu hayn miyaanan ku dhaadan jirin midkee baan dhigan jilbaha dhabacan ciiddayda ugub khadyaan dhabankiisa marin dhabtiisana loox ku qaban ku dhalan magacii ilaah towxiidka midkeen ku dhiman yaasiinka ku dheelma karin towxiidka midkeen ku dhiman yaasiinka ku dheelman jirin tahliisha rasuulka dhamin miyaydnaan dhaqan lahayn dhurdaha ma ka liidataan halkee diintii dhigteen miyaan waxba idin dhacayn miyaydnaan dhega lahayn dhib bay aadmiga ku tahay inuu dhar la'aan socdee xishoodkii halkee dhigteen waxaa dhalan roga xilliga markuu falag dheelmadee dharaaraha meertada adduunka waxaan ka dhicin sideed ugu dhiirateen jahliga waa lagu dhashaa hadhuma waa la arki jiray caqligii ruuxu dhintee bulshada wada dhoohanee garaadka ka dheelmataa halkee cimilada dhacdaa miyayn la islaami jirin miyaan dhibtu ruuxa karin miyaan jirka dhaawacmaa dareemin wixii ku dhacay daraarta culayska badan waktiga kugu dhabarka adag markay tahay dhabarnahays kartina iilkeed la dhigo waxaa lagu wada dhagaa xargaha aan dhala rogmine dhulkii iyo samadaba hayee shifada lagu dhaata iyo dhufayskii magangelyada halkee uga dhuumateen waa qur-aankee miyaadnaan dhimir lahayn haddaad bad nin dhaami iyo nin webi soo dhura tihiin runtana been dhaafsateen xilliga dhayraynaya miyuu idin dhowrayaa allay leh dhimasho iyo cadaab lama kala dhaxlee waxay helay dhagar didumo quus iyo halis baan dhex galay mariid iyo liqay dhunkaal dhacaan qumayaanka baday dharkayn baa igu matagay maqaarkii dusha ay dhacay cadhiya baal bay igu dhacay waxaan dhargin baa ay helay dharkiiyo kabihii la bixe harin calool iyo dhabarba maran xishoogkii god buu ku dhacay wejiga dhogor kuma aanlihi ma dhowrsani ceeba dhece dhul baan ahay aan dad qabin ma lihi dad waa dhulkiin dhashaha igu soo kordhaa dhibaatuu ii lisaa boqnaha qodxa ii dhiga asaaga ii dhaafiyaa dhaqaalaha iga gurtaa dhabada iga leexiyaa waxaa ummaduhu dhargeen dhulkooda ku faanayaan lisaan sii horumarshaan aniga boog layma dhayo nabaad guur bay ku dhacay kuwaan dhaqankayga rogay kuwaan dhaqanka aan lahayn dhigiyo cabkaan beenta jecel waxaa ii dhaami lahayd in beer qura layga dhigo dameeraha laygu dhaqo yaa gebigiinaba ninkii dhaami lahayd kuwaan dhaqankayga rogay khayraadkaygii dhibsaday waxaa ii dhaami lahaa dhul iyo buur iyo camuud dhir iyo kaymo iyo beer dhexdi iyo labadayda garab mugaygu intuu dhan yahay anoo hirar layga dhigo badaan lagu dheelman karin dabayle markay dhacaan tareenka kuwaan ka dhacay isbeer baarka iga dhigay dhul kale ii sii furfuray intaan ka dhursugi lahaa waxaa ii dhaami lahayd anoo dhabarka iska roga dhardhaarada hoos marsada cadaabta markaa dhex gala dusha heeryada ka dhiga kuwaan ibtu wada dhashee dhab iyo naas kula martiyey haddana magacii ka dhigay biriya daabka la dhilqaday waxaa ii dhaami lahayd turaadka anoo dhufsada dhagaatiga soo ruqsada kulayl iyo dhamac fataha
لعدنا تاريخ ذي كسم هذا المدة اللي قجرها واحدة حشا مقدية افتين كمركز افتين عليسي يدي كربا دراد دي لقود عيه انت انا قريرا ديجين خطرين نقو سودوان انت انا دنبال ودرين عبسيدة انا دي ريقرين انت انا ايدب حوشو تجين درتي انا قضح دوران فلياب لي امر هدوك امر هدوك حانتو قوضة قران انت انا كتاب قدوغن خصوصا وحيد انتية وحيد بها لقود حنور الواد شارية يحاس مروذية اللي حنكو ريب كل يدور عصتهاي مرقورا انا دي ريقرين نعيب دقاها وصبين هيرتانية دقار تفرين سلطو ذا عدنا قدمان انتانا نحذيما قدلين هوذا قيغانا كدقين لبعاها الروب كانا كملين لباتية عضر اسودة حريد دخرار كدقين انتانا هلا عدوغن جباركي يدنب كدعاه قانتالا اسلافا ايو خب ايو نوكليار كدقين روبية انا اينا قنددكونا دماجية عيد لشوبي دلالين وحي نفلي وحي اور لينا دعين انتان دارها لساني مركان دي ليه دلقلن وروح نغن دمبلو دبايشو للرباحين قرار هيركو لقح صور رقصدي دمبلاي قلقي هوريه انتان ودحذين نائمان دلانك يدومر قصيقن انتان عبيب كدقين وحي ديب ليه بيبه دليوه انا يعرم بسلين انتان عطكي قدير دواغ مروقية حسني ليه كوردين دقيهي مرتيا كورتين النخفق وكدعين قيامه سودوان عن عيدنا أنا كبران هلك يا يولي على هيد دراره النقر هبين هبين كنا كادجي أنت لما شدوا هنشبين قموره بهلا دلين أبورك أبورك عسو مدرجين أنت عند إلى ذو بربورين هل بقوله ديب بتين لفع دي جود قبان أنت أنا ذي مرة دمكني يحاس دون تي ذي مرين دخاتير كنا كبرين تاو عند برهذا كيال sida dhaqankiinii hore karaamada uga dhigteen intaan dhig la idinku bixin intaan dhadigiyo labood wax dhalan roga lagu bedelin dadka lahay dheebsadoo asaagiin hay dhaxlee mar qura dhinacayga ka cabiyay ruuti warbalay maayaraa haddii kale dhaama sidan haddii kale dhaama sidan dadnimadii li dhuntiyo wixii sharafiga dhintiyo dhaqaala wixii burburayana iisoo magdhaba xaqiiqda ha dhaafine runtiyo dhagaha isu fura nacayb waxa laga dhaxlaa dhiigiyo mayd bay ahayd ka dheregtee qoriga dhiga dabxaalada gees ku xira xilligan kaynaanka dheer xilligan kaynaanka dheer colaadda dhexdiina taal cabsida soo dhabar madow waxaa idin dhaafin kara in dhaqankii loo noqdo dhir hoosteed lagu sido guurtidu dhir hoosteed lagu siro guurtidu ku dhabiiltantee mooryaan iyo dhagar qabiyo siyaasigu waa ka dhibay dhulkii iyo ciiddana gubee indheergarad iyo suldaan cuqaashu ha dhaadato beeluhu ha ku dhiiradeen inay dib u soo dhisaan dagaagkoodii dhinto ha dhowreed nabadda guud markaan dheeri kuu bislayn dhaqaaluhu dhiicsan yahay gaajana tahay waxa ku dhibay halkii dheef lagu tuumaa loo soo wada dheelmadaa intaan ka dhul sugi lahayn laf keliyoo dhuux ku tiro aan dhalanteed qaybsan lahayn dhan kale xeesha u rogoo talaa reer lagu dhisaa ra'yiga gobol gobol ka dhiga wixii dhacaan sugnee bedela dhalashiya qabiin wuxuu idin baday dhugtoo dhacdada sooyaalka iyo taariikhaha dheeda taariikhaha dheehda qoran intii wada dheelmatee dhiriya doog wada cuntee ka dhaasata ceel quraa dadkana isu dhexa xigtee abtiriskii meel dhigto la eediyay dhalasha naca isgaashiga dariska dhiga isgaashiga dariska dhiga u qora xeer lagu dhaqmo dhibtiiyo khayrkaba matala xumihii iyo samahana dhigdhiga wixii khalad dhacayna saxa dhismaha qalan lama huree ha talisee dowlad dhexe iyona dhidibka u mudo inay dheelida ka jira inta aan soo bandhigay hal dhaama wixii hayana dhegaysta waxaan rabnaa wanaag aan dhana rogmina ayaha dhadibka u mudo guliya dhaxalnoo noqdee haddaan dhigataa halkaa sumbada hoosena dhex galo wixii dhacay sii furfuro naftaan igu dhiirin gelin naftaan igu dhiirin karin dhambaalada hoogga sida inaad sii wada dhuftee kismaayoo dhimatayoo la dhigay dhowrkoo qabraan dhextaagnahay maantabee muxuu dheehdaa qalbigii carigu isdhalin rogee dhirtii quruxdiiyo nimcada ilaahay ilaah u dhammaystiree ganaana dhex mari jiree weliga labadiisa dhinac markay dhaayuhu arkaan farxadii ku dhammayn jirtiiyo cambihii noo dhalan jiriyo muuskeennii la dhoofin jiray dhammaantii waan gubnee maxaa